kulan u dhexeeyey mas-uuliyiin ka kala socday dowladda Soomaaliya iyo galmudug ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa diiradda lagu saaray la dagaalanka anyaxa. Axmed Nuur Xaaji, wasiirka beeraha iyo waraabka galmudug, ayaa sheegay in beeralayda galmudug uu dhibaato ba'an u geystay dalagyadii sanadkan ay beerteen. Deegaanada galmudug waxaa ka jira masiibooyin oo sababay ayaxa, waxaana yimi ayixii ugu badnaa ee abid la arko. Maanta waxaa dhibaatada ugu badan ay ka jirtaa koronkortii uu ka tegay ayaxa, taasi oo saameyn xooggan ku samaysay deegaanada galmudug. Runtiina dhibaatadeeda ay tahay maanta in daaqii iyo baarihii reer galmudug oo u soo jeestay dhanka beerashada sanadihii u dambeeyey ee dadaal badan iyo awood badanba geliyey. Siciid Xuseen Ciid, wasiirka wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay inay wadaan qorshe loogula dagaalmayo anyaxa, baaqna u diray hay-adaha ka gacansiiya arrinta buufinta anyaxa. Waxaa dhanka kale u xusay inay wada shaqaynayaan mas-uuliyiinta maamulada anyaxa uu gaaray. Anyaxa dhibka ugu badan geysanaya uu yahay midka koronkorada dhulka fadhiya oo koraya oo ku koraya daaqa dhexdiisa ku koraya ilaa uu ka weynaado, kaa in laga hortago inuu soo karo oo meeshiisa lagu baabi'iyo. Waxaa hadda galmudug ka soconaysay labada operation dhulka iyo cirka intaba waa ka soconayeen, oo deegaamo badan oo galmuduga diyaaradda ayaa ka howlgashay oo ka rusheynaysay hawada. Waxaan marka mar labaad ugu baaqaynaa saaxiibadayada naga caawiya dagaalanka ayaxa in xaaladda ayax runtii ay hadda soo dhaaftay sidii hore ka soo darayso. Ayaxa soo gudbaya xuduudahana aada u soo badanayo oo ka soo gudbaya dhinaca Yemen. Waxaan insha allahu sida oo kale aan si dhow ula soconaa xaaladaha ka soo cusboonaaday South West iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland intaba. Iyagana mas-uuliyiintooda waa kala xiriirnay sidii tallaabo degdega loo qaadi lahaa. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha Telefishinka City, magaalada Muqdisho.